ururka samafalka iyo taageerista dadka tabaaleysan ee tawfiiqay magaalada Niyboorama ayaa waxa uu maanta deeq lacageed gaarsiiyey cadoosh oo muddo ka hor qaybta hoose ee jirka waxyeelle ka soo gaadhay kaasi oo shil gaari ku dhacay. Maama Basre Jiir Dashiil oo ah gudoomiyaha ururka samafalka iyo taageerista dadka tabaaleysan ee tawfiiq oo deeqdaasi lacageed gaarsiisay iyo mas-uuliyiinta kale isla ururkaasi ayaa waxay bulshada ugu baaqeen in laga wada qayb qaato deeqaha loo fidinayo wiilkaasi da'da yar. Doctor Muxyiddiin oo ka mid ah dadka gacanta ku haya tabarucaadka wiilkaasi da'da yar ee ku xanuunsan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo bulshada ugu baaqay, isla markaana ka sheekeeyay marxaladda caafimaad ee waqti xaadirkan ku sugan yahay, ayaa waxa uu sheegay: cadoosh kulliba waxa weeyaan waa bukaan aad xaaladiisu ay wiil daran tahay, wadarkiisana waxa weeyaan laxaadkiisii uu beelay, waqtina way qaadan doontaa bogsashadiisu. Waxa loo baahay markaa inaynu caawino. Waxa weeyaan cadoosh lugtiisa midig qarqar, lugtiisa midig dhaawac aad u halis ayaa soo gaaray, kuraanto kale uu ka jabay. Waxa kaloo waxa weeyaan cadoosh uu dhaawac aad u halis uu soo gaaray laga bilaabo xagga saxaradu ka soo baxdo ilaa iyo waxa weeyaan qaybta kaadimareenka. Sidaa daraaddeed hadhow toolana qalliin kale ayuu gali doonaa. Markaa waxa uu baahan yahay bukaanka cadoosh in la caawiyo maadaama uu ahaan jiray qof murugmaala. Dhanka kale, iyaduna waxaa deeq lacageed ku wareejisay gudoomiyaha ururka tawfiiq Maama Basre Jiir Dashiil, iyaduna bulshada ugu baaqday in weli laga qayb qaadanayo mucaawinada loo fidinayo wiilkaasi da'da yar, ayaa waxay sheegtay: maanta waxaan joognaa dhakhtarkii Alxayaad oo aan la joognay inankaygii cadoosh oo mar hore aan shaashadda idinka tusnay, aan idin weydiisanay in lasoo caawiyo inan yaroo isaguba da'yar caafimaad Ilaahay qabay, qadar Ilaahay ku dhacay oo agsidaan helay. Runtii dhibaato weyni soo gaadhay, alxamdulilah maanta uu ka wanaagsan yahay dhibaatadii, walow uu durto aan haddana uu dhaqaale badan u baahan yahay. Waxaan maanta u mahad celinaynaa dad muxsiniina oo ka soo jawaabay baaqii aan u dirnay ee aanu nidhi cadoosh soo caawiya. Marka lacagta dhammaan maanta aan ku wareejinaynaa inankayga waxa weeyaan totalkeedu $740. Runtii lacag baa saadka lagu soo diray, lacagta saadka lagu soo diraana magacyo ma leh. Marka waxaan leenahay oo magacyadeeda lama soo koobi karo, laakiin haddana sidii kolba aan u fahannay unbaan u sheegi doonaa. Waxaan iminka gacanta ku hayaa lacag $304, $150 waxay ka yimaadeen siduu inankaygu ii sheegay oo nambarkiisu ku qoran yahay shaashadaad wax ku soo dirteen. Waddanka UK wiil iyo gabadh muxsiniina ayaa soo kala dirsaday. Ducada mar baan iskugu dari doonaa. Lacagta inta baaqiga ah $304 baaqiga ka ah waxay ku timiday dariiqada saadka la yidhaahdo ee lacagta lasoo diro. $50 ee u horreysay gabadh muxsinada oo magaalada Burca joogta ayaa soo diratay. $50 oo inan muxsina oo Boorama jooga uu soo diray baa ku xigay. Lacagta inta baaqiina ilaa Puntland bay xataa ka timiday oo saadka ninba intii awoodiisa ahayd qof $5 soo dira, qof $2 soo dira. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ducada mar baan isku kiin raacin doonaa. $50 qof muxsina ayaa soo dirtay oonan magaciisii garanaynin, annagaa ugu dari doono insha allahu raxmaan ducada. $40 nimca Yuusuf Faarax ayaa waxay ka soo diratay waddanka Canada magaalada Ottawa gaar ahaan, waka $40 maasha allah. Waxa kale oo halkan ku jira Rashiid Jaamac oo ka soo diray Maraykanka gaar ahaan gobolka Seattle, $100 waka $100. Waxa kale oo halkan ku jira $50 Mustafa oo u horeeyay oo u bilaabay, iyo inta kale muxsiniinta ah ee meel walba joogta. Waxaan leenahay $740 idinkoo indhihiina ku arkaya ayaan Mustafa ku wareejin doonaa insha allahu raxmaan, ee Ilaahay dartii u soo diratay. Waxa weeyaan waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay eed maanta uga baahi badan tihiin. Ilaahay ha idinku arsaaqo kii ubadle ama tii ubadle ee u soo jawaabtay cadoosh. Ilaaha weyne waaxidi miisaanka xasanaadka ha ugu daro dhulkaad joogtaan. Allaha idinku barakeeyo. Wuxuu u baahan yahay inaan Ilaahay dartii ku caawino dhammaanteenba. Jazaakum ullaahu khayran. Lacagtii oo dhan wataa Mustafaan ku wareejinaynaa oo hooyo cadoosh waka maya Mustafa ana ula baxay khalaas. Dadka walaalahaya ay soo caawiyeen muslimiinta, Allah caafimaadkooda u daayo, an caafimaadkayga Allah ii soo celiyo,
xoogaygii aan ku shaqaysanayay allah ii soo celiyo iina soo duceeya intii lacagta ii soo dirtay ii soo gaarsiisayna khayr allah siiyo.